magaalada hargeysa caasimadda soomaaliland waxaa si weyn looga dabaaldegaya dabaaldeg ciidulaxada awgeeda. Halkani waa mid ka mid a garoomada waaweyn ee magaalada hargeysa, kaasoo ku yaalla xaafadda Jigjigeer ee isla magaaladani, waxaana goobtani iskugu soo baxay dadweynaha u tiro badan, kuwaasoo isugu yimid amaba u yimid goobtani inay gutaan waajibaadka salaadda ciidul adxada awgeed. Waqti xaadirkani waxaa la gaadhay xilligii la tukan lahaa salaaddaasi. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. salaadda ka bacda ayaa qaar ka mid a dadweynihii garoonkaasi iskugu soo baxay, waxay la hadleen muuqbaahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV, waxaanay ka dhiibteen daroonkooda iyo waxyaabaha ay dareemayaan maanta maadaama ay tahay maalinta loo dabaaldegayo ciidul adxada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, waxaan leeyahay farxad ku ciida ciida ciideeda ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay ciidal mubaarak, ciidal caafiya, kulli caam waanta bakhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan halkan ka salaamayaa awalan hooyaday aabahay marka xigta eedaday xalimad dagaale marka xigta eelkayga. Sanadkiiba hal mar ayaa laga xusaa guud ahaanba geyiga ay muslimiintu degaan dabaaldegga ciidul adxada, waxaana si weyn looga xusaa gaar ahaan dalka Soomaaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Maxamed Amiin, muuqbaahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.